Gustalat! madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylay ayaa waxa uu tababaro soo xidhay in ka badan 700 oo ciidanka booliska dugsiga tababarka ciidamada ee lixle ee degmada Madheera. munaasibadda ay ku qalanjabinayaan difaacadani oo ahay difaacadii 3-aad ee ka filaxday dugsiga tababarada ee lixle ee degmada Madheera, waxaana madaxweynaha ku-xigeenka kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada booliska, ilaalada xeebaha, asluubta iyo soo kala tololaanta socdaalka. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sare ee guud Maxamed Aadan Saqeedhi Dabagale oo munaasibaddaasi ka hadlay ayaa sheegay in difaacadani tahay dhalinyaro aqoon ah isla markaasina si wanaagsan u bartay sharciga. waxaanu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dhalinyarada aqoonyahanka ee maanta ku soo biiray ciidanka booliska Soomaaliland. waxaanu yidhi u yaraadeen oo uma qurux badneyn haddii aanu macallin ahayn, waayo macallinku wuxuu helaa naso, macallinku wuxuu helaa wax fara badan oo aanu qofka kala helin. subax walba dhalinyaro kusoo kalahayaa, waxbuu barayaa, moralkiisa hagaagaya. aad iyo aad bay macallimiintaasina u mahadsan tahay, idinkiina sida wanaagsan wax u barteena aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliland dadaal baa laynaga rabaa, aqoon baa laynaga rabaa, nidaamkeenna dowladnimada aynu adkaynaabaa laga rabaa, biliiska waxaa la rabaa. eg biliiska 24 saacadood waa laydin maagaya, 24 saacadoodna waa laydin caayaya. hadday imika ciidankan kale ciidamaaga maysan mogtay asluubta iyo ciidanka militariga iyo sababtu waxa weeyahay, maxaa laydinku maagaya? tuugii idinka qabanaya, kii wax ku sadana idinkaa qabanaya, kii waxadayana idinkaa qabanaya, kii maxaanku dhahday meel kale laga soo duulaye haddeerta u taliyuhu sheegayaye ayaantii dhaweyto ragga siyaasiyiintii calamada yaryar ee caruurtiiyo dhallinyarada usoo dhiibayeen ee aabbaha caruurtan dhalayna aanu ka warhaynin, ninka xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee caruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin, kuwaasaa qabanaysa. cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa howl maalmeedka biliisku u xun yahay. aad u rajaynaya inay wax ka bedeli doonaan akhlaaqda iyo itiga iyo dhaqanka guud ee booliska iyo xiriirka u dhexeeya bulshada iyo booliska inay wax weyn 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 ka bedeli doonaan baan aaminsan. markii imika sanadkan u dambeeyey tababar badan oo aqoontaa la bixiyey dhallinyaro kal hore intani laga kala 600 oo halka soo bixinay iguna ciidamada ay ka qayb noqdeen, waxa dadaal badanna la sameeyey, wacyigelin badanna la sameeyey, soo jeed badan iyo dadaal badanna la sameeyey, dadweynihii iyo booliskiina aad iyo aad isugu soo dhowaadeen oo aanu samaynay wax la yidhaah community policing oo xataa xaafadaha dadka aqoonta leh iyo booliskii saldhigadii la ysku xidhay, waxa hoos u dhacay dembiyadii organized crime-ka ahaa iyo dembiyadii abaabula ayaa hoos u dhacay, kufsigii baa hoos u dhacay, daroogaskii baa inkastay badayin haddana lala dagaalamayaa, waxa automatikala tirtirmay oo meeshaba ka baxay kooxihii magacyada aynu u bixinay ee aynu khaati ka joogi jirnay dhibka badnaa ee waalidku aanu seexan jirin ee wadnihiisu aanu garaan jirin ee magaalooyinkeennu dhan ka abaabulaa iyo burcaddii tuugtii harkaca dumarkeennu aanay suuqa tegi kari jirin ee taagnaan jiray ayaa automatikali fadliga ilaahay iyo dadaalka dhallinyarada iyo ragga booliisku madaxii iyo majabe sameeyeen ayaa ilaahay meesha ka saaro tirtirmay oo hoos u dhacay. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylay ayaa geestiisa si weyn u bogaadiyey ciidamada cusub ee maanta tababarka la soo xidhay, waxaanu ku adkeeyey inay la yimaadeen cadaalad iyo raacista sharciga la soo baray. waxaanu sheegay muhiimadda se xilka maanta idin fuulay, mar hadduu tababarka idin xidhmay, hadduu xilkii maanta idin fuulay, xilkii ummadda reer Soomaaliland dhaba qaaday ee ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland horu qaadeen ay ku soo samrayeen muddooyintaa leeg baa idinka laydinka rabaa oon qabaa idinku maanta duruuftii ka duwan maanta weliba la kulanteen, duruuftii ka duwan la kulanteen oo duruufo ka adag aabayaashiin kusoo shaqeeyeen
وهذا هذيك سو شقيين وهاللي كربا صار الشيء صاحبك برشلة نقطان ده كأنه تضحون معه وحبي بهاي كليه هو جامي ورئيسن هو جامي أنت ورئيسننا وحكب لام بساي الله يو بوليس كا شعب كده جوجو إلا قرادة ما ضحد حق أسرة سجوكتين تا ما كنت أقول حيسا يه هو جامي أنت في عني هذا لو ما دان تصنعين تا عندي ما يسنان وعديكينو إنكما دو إنكما بودي الشعب كينو شعب كينو حكليه كا أي كبو ده نما أما إن قادم كريم إن الدريمان إن لكلت عليه هاي إن لوكال هيلين يو تاسع يعرفك على شعب كريسو مالن لكن إذا شعب كريسو مالن هدا يركارنا وأديك أساس سيمان معلومة هورا الشارع كم قد قات كيسو والله ويرى حم حمان يو والله قبصنا لكن إذا مركز دمبي وحلونا يوم آخر كا والله إنك هيبلو ويدك كل الولد قال لي وح وراي سبوها بالورا وح وراي سبوها marka waxa laga rabaa idinku haddii booliski tiin inaad waraajisaar xilka dadweynaha iyo kayd ka dhaxeeya inaad martay salaasha sadalha wararka telefishinka madaxa banaanistan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland